سومالي لان يو يتو بيا يا قرشينا يا إني سوى ذكرى وصو أفكاران جبهة مقالة الله سعان وضي حارون تقوى القصول إنقو آن كان إلا قاتنا وحكوه الرئيسي عسوماد وقتمي مقالة عدي سببا قرادة باري قصول تاسيو أي سوى ينوغع جيدين ما داما أودين عن مقالة مقدشو أي قرب كفلي هدبا محو يهي قرشها أبي أحمد يمد أحوين بيحي أكو آدن قوى القصول معيدة مو يتو بيا أنا أي أقايب كان نقندونا حول قلقنا ينت مدادة سومالي لان دياري نيسي warbixinteen nan ayaynu ku falqaynayna Raysal Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa dadaal badan ku bixiyay sidii uu isugu soo dhaweyn lahaa Soomaaliland iyo xulufada Bariga Sool waxana uu dhawaan casumaad rasmi ah u soo diray garaadada Bariga Sool iyo hoggaamiyaha jabhada magaalada Laascaan oo difirdhiye wadatashi badan iyo kulamo isdaba joog ah oo Muqdisho aanay ka madhnayn oo ay ka yeesheen ayaana ay ka cagajiyeen iyagoo aan si cad ganafka ugu dhufan casumaadii ay dawladda Itoobiya u soo dirtay taasi oo ay ku dhixdhixaadinaysay iyaga iyo Soomaaliland madaxweyne Biixi ayay u tahay qorshaha koobaad inta aan la gaarin doorashada inuu soo celiyo soodimihii ay lumisay Soomaaliland hadafkani oo loo soo dedaalayay 5 bilood ee ugu dambeysay ayaa ciidamada Soomaaliland si gaar ah loo qalabeeyay waxana ku soo biiray cutubyo kale oo tababar ka soo baxay iyada oo la sugayo iminkana gutooyin kale inay ka soo qalin jabiyaan dugsiyada tababarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Abiy Ahmed iyo madaxweynaha Soomaaliland ayaana markan ka ah siyaasadda geeska isku aragtay. Iyagoo meel uga soo wada jeeday kadib heshiiska ay wada saxeexdeen bishii koobaad 2024. Labada dhinacna ay isdhaafsadeen laba danood oo waaweyn oo ay in badan ku soo taameeyeen gaaristeed. Hadaba sidee ayay isaga kaashanayaan Itoobiya iyo Soomaaliland soo afjaritaanka uwanta magaalada Laascaan? معيدمو إتوبيانا أيا كقيب جلي دونا هاو قلقا أي عيدان كسومالي لان قادي دونا كواني واسوالها سيدا وين ليسو ويدينا يو يدا أوحيا لرياشا قاركودنا أي شيغيا إن سومالي لان هشيسك دولد إتوبيا دناها واويني وقوشرا أي قيب كتاهاي مقالة الله سعان وضو قعانتيا دا خصونو هسيا شاي ورباهين تحقوقا لو دبقال إيا باريس سميصاي سيدا أوكالينا سوحيغان إيسا حقو ملتري ayaa waxa ay ogaatay in Soomaaliland iyo Itoobiya ay si u wada saameynayso talaabooyinka guracan ee ay qaadayso jabhada magaalada Laascaan oo maadaama uu dhinac ah buu hoodlay uu ku yaalo xuduudka Itoobiya kaasi oo ay iminka ila wareediyadu sheegayaan inay ciidamada halkaasi ku sugan yihiin marka loo eego awood ahaan Soomaaliland waqtigan xaadirka ah uma baahna taageero iyo taakulo wadan dibadda ah ay ka hesho maadaama oo ay muddo dheer u soo diyaar garoobaysay inay soo xirato xuduudka ay la leedahay waddanka Soomaaliya. Qaadista tallaabooyinkan ayaana la isugu dhafayaa hawlgallo uu ciidanku sameeyo iyo sidoo kale qorshayaal siyaasadeed oo lagu wajahayo xiisadda halkani ka taagnayd muddooyinkii ugu dambeeyay. Doorka Raysal Wasaare Abiy Ahmed ayaa ah inuu isku soo dhaweeyo labada dhinac sidoo kalena wadahadal dhexdooda ka sameeyo. ciidamada Itoobiyana ay si rasmi ah u yimaadaan kadib marka ciidanka Soomaaliland ay hawlgallada sameeyaan maadaama uu deegaankan nabadgelyadiisu ay saameynayso waddanka Itoobiya iyagoo si dhexdhexaadnimo ah u imanaya hase yeeshee dhinaca Soomaaliland la jira ayaana ay hawlgallada fulinayaan qodobkan iyo qorshaha kan ayaa waxa ku jirta faa'iido weyn oo dhinaca Soomaaliland ah lambar 1 waxa ka ah isbaahaysiga huwanta oo burburaya maadaama uu Saciid Dani iyo Itoobiya ay leeyihiin xiriir xayiraadda iyo xanibaadda safarada ee lagu sameynayo shakhsiyaadka qabqableyaasha ka ahaa dirirtii halkani ka socotay muddada sanadka maadaama oo Soomaalidu diyaaradda ugu badan ay adeegsataa ay tahay Ethiopian Airways xarunta ay ku sii nasataana ay tahay Addis Ababa kanina waxa uu noqonayaa qorshe cusub oo Soomaaliland ay kula wareegi karto labadan degmo ee ay ka arrimiso jabhadu iskaashiga Raysal Wasaare Abiy Ahmed iyo madaxweyne Biixi ayaa waxa aan ka maqlayn difaac military oo ay kala saxeexdeen Itoobiya iyo Soomaaliland dhowaan waxaana ka mid ah qodobada ay ku heshiiyeen haddii duulaan lagu soo qaado labadan wadan mid ka mid ah in wadanka kale uu si rasmi ah uga qayb qaadanayo.